ka jawaabida dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca iyo wacyigelinta bulshada ayaa qayb weyn ka qaadan karta sugidda ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Si arrintaasi loogu jawaabo, taliska booliska gobolka Nugaal ayaa digniinada ku diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Nugaal iyo deegaanada hoostaga gobolka. Taliyaha booliska gobolkaasi Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray dhalinyarada magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland. Taliyaha ayaa kula dardaarmay dhalinyarada inaan loogu faa'iidaysan fursadaha qaar ee lagu qalqalgelin karo ammaanka deegaanka maamulka Puntland, gaar ahaan caasimada maamulkaasi. Waxaan rabnaa dhalinyarada, dhalinyaroy maanta caawa waa qaalin badalanaysaan, laakiin xagga u socotaan wey, yoolkeenu muxuu yahay? Aa u socotaan jaamacad baa rabtaan, waxa weeye heerarkeeda kala duwan, laakiin mid baanan isaabsiinaya. Haddaan qofku wadaniyad lahayn oo dalkiisa uusan aqoon ama dalkiisa uusan rabin iyo dadkiisa iyo diintiisa, meel uu socdo ma garanayo. Ya meel uu socdo ma garanayo. Yaan kuwa xubaha wada inay ka faa'iidaysan, yaysan dadkiina waxgalka madaxa inii gelin, yaysan jidka saxa inii ka leexin. Waxaa laydinka rabaa inaad sida ugu wanaagsan oo Ilaahay aqoon baa leedihiin, dadka aqoonta hadda heerkeeda ku socdaatiin baa la rabaa inaad ku hagtaan. Dadka beri madaxa noqonaya ininka weyn, kuwa wasiirada iyo xildhibaanada bedelaya ininka weyn, kuwa waxa weeye taliyaasha bedelaya ininka weyn. Marka waxaa laydinka rabaa qayimkeenna ugu adag inaynu amniga gacanta ku wada dhigno, inaad nagala shaqaysaan, inaad na tilmaantaan, inaad noo sheegtaan. Annaga waxa weeye xooggii baa nahay hadda, xoogguna wuxuu ku shaqeeyaa dhegtiinna iyo ishiinna iyo maqalkiinna ku shaqeeya. Waxaan diyaar inay la nahay sidaan hadda inu ku nimi inaan waqtigasa in la joogno, inaan meel walba inu ku nimaanno. Haddaynaan amniga ka wada shaqayn, nimcadaan ma sii haysan karayno. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.